boqor ismaanow maxamed buurmadow oo bilihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada hargeysa ayaa xorriyadiisa dib u helay iyadoo maxkamadda gobolka maroodi jeecay hore ugu xukuntay 3 sano xadhiga hadaba boqor ismaanow maxamed buurmadow ayaa warbaahinta kula hadlay hooyga uu ka degay magaalada hargeysa waxaanu ka warbixiyay xadhigiisa hooyaan horta ma jecli arrimaha qaar ismaan lahayn aan mucaawa maanta hoos ugu daadeg aniga qabashadaydii waan ka hadlay oo waxaan kaga hadlay uun ku soo koobay qisadii nebi yuusuf waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaakum min albadwi id akhrajanii min asijni wajaakum min albadwi min bacdi an nasaqa shaydaanu bayni wa bayn ikhwati marka intaasu ma horta ku soo koobay oo waxa weeyaan nebi yuusuf oo aad garanaysaa fadligiisa iyo haddii aad la beleyay maqaamkiisa markii ay walaalihii wax dhex mareen oo wax tirsanayay weliba markii labadiisii waalidii walaalihii u yimaadeen wuxuu ilaahayba u mahadnaqay waxaan aad iyo aad ilaahay ugu mahadnaqayaa buu yidhi mar haddaan anna meeshii aan ku jiray ka soo baxay idina aad baadiyay ka timaadeen min bacdi an nasaqa shaydaanu bayni wa bayn ikhwatii markuu shaydaanku naga dhex shaqeeyey markaan waxaan odhan karaa anigu waxaan ka shaqeynayay nabad un bay ahayd waxaan carmo kaga hadlaynaa nabad bay ahayd waxa weeyaan mowqifkayguna waa nabad weeyaan shaqadayduna nabad weeyaan haddeerna nabad baan ku baaqayaa tii aan ku hadlayay nabaddii aan ku hadlayayna waxa weeyaan sharaf bay ii tahay inaan ku hadlo maantana waxa weeyaan inaan wax igu siyaaday mahay inaan nabaddii kasii shaqeeyo mooyaane waxa weeyaan waxaan dib uga gaabinayna male waxa weeyaan Soomaaliland nabad baa u dana xukuumaddeeday u dan tahay madaxday dan u tahay shacabkay dan u tahay Puntland nabad baa u dana madax iyo shacab dan bay u tahay anna waxa weeyaan dee doorkaygii nabadoonnimo waa sii jadiidinayaa un halkii unbaan ka wadayaa intaa ka bacdina warbaahinta ayaa halkaasi boqorka su'aalo kala duwan ku weydiisay oo la xidhiidhay sababaha loo xidhay iyo inuu sii wadayo xidhiidhka ay wada lahaayeen madaxweynaha Soomaaliland iyo arrimo kala duwan isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxa weeyaan anigu ninku inuu wax qabto unbaa muhiima anagu inaanu wax qabanno oo dadaalkayga muujinno oo aanu dalka hoggaan u dooranno iskuma ciilkaanbiyayno waanu waajib ahayd inaanu qabanno madaxweynahana waanu dooranay waanu karaamaynay rag saaxiibana waanu ahayn weliba waxaan is leeyahay mala isagu saaxiib kulama ahayn adaa saaxiib la ahaa anigu waan hubaa inaan saaxiib la ahaa hadeerna waxa weeyaan dee saaxiib baanu nahay haddii allaba leeyahay waxqabadkiisana isaga itixaan ku jiro oo inuu itixaan ka gudbo la rabaa anagu intayadii waajibkayga waanu qabanay laakiin isaga itixaan u yaalay isuga gudbayo weliba inaan wax la toostoosino mooyaane haddii intuu dadaalka ku jiro inaanu waxba xaggayga kaga yimaadaan diyaar uma nino de mar haddaad geed ku tacabtaad beerto inuu hagaagsanaado unbaad jeceshay cabdiraxmaan ciirana waa saaxiibkay aad baan ugu mahadnaqayaa inuu qadiyadayda ka hadlo weliba aniga oo haddii allaba leeyahay uu xiga tirsanayay inuu arrinkayga ka hadlana waan uga mahadnaqayaa una saaxiibkay weeyaan siyaasadda unbaa iska leh dee barbarri qashadee waa saaxiibkii weeye cabdiraxmaanna cid kasta oo arrinkayga ka hadashay ama aniga intii aan hawshaydu ay hakadka ku jirtay eelkaygii caruurahaygii xaasaskayga oo ku dhibtooday ama saaxiib asxaabtaydii ama cid kasta oo arrinkayga si waayeeltinimo iyo dadaal ka gashay oo uga hadashay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dee intaan ka odhan karaa intaa weeye arrimaha xisbigu waa arrin loo kala weeyaano hadda inaan ka hadlimo doonayo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.